madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Djibouti ayaa booqday xarunta loo yaqaan Free Somka oo ah goob ay isticmaalaan wadamada dunida kana bab astaamaha calamada kala duwan ee wadamada beesha caalamka. Madaxweyne Biixi waxa halkaas ku soo dhaweeyay maamulaha guud ee goobtaasi Ambassador Abubakar Xad, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dalka Djibouti, iyadoo madaxweynaha halkaas lagu gudoonsiiyay bilo sharaf loogu talagalay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa kale oo intii uu ku sugnaa dalka Djibouti oo booqasho rasmi ah ku tagay dekad. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa kale oo intii uu ku sugnaa dalka Djibouti oo booqasho rasmi ah ku jagay marsada dekedda magaalada Djibouti, asagoo halkaas kulan kula qaatay madaxda dekeddaasi. Safarkan uu madaxweyne ku joogo dalka Djibouti ayaa lagu wadaa inuu soo dhammaado 8:40 saacadood ee soo socda, waxaana noqonaya safarkii ugu horreeyay tan iyo intii talada dalka loo dhaariyay. Uu dibadda ku tago madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Samad, Ali Axmed, Star TV.